calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada 3 sugalaysa qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah odayaashi geela u geeyay ciidamada badbaado qaran oo loogu hanjabay dil isla markaasina waxay sheegeen in laga soo wacay dhanka ay dawladda xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ay qatar amni wajahayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee kasoo muuqday furimaha dagaalka intii ay socotay qalalaasaha Muqdisho odayaashaasi oo u badan kuwa beel weynta hawiye odayaasha ayaa ah kuwii xoolaha geela iyo raashinka u geeyay ciidamadii kasoo horjeeday muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay ila wareedii lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dhaqanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah odayaasha la soo wacay isla markaasna lagu eedeeyay qaran dumis halka qaar kale oo laga soo wacay numbaro kale lagu eedeeyay in ay taageereen ciidamo maleeshiyaad ah oo aysan u qalmin dhaqan odayaasha ayaa sheegay in aysan isu sheegin qolada soo wacday qaarkood ayaa sheegay in dil loogu hanjabay halka qaar kalena ay sheegeen in loogu baaqay in ay ka haraan mucaaradka qaar ka mid ah odayaasha ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in waxa soo wacay ay yihiin ciidanka dharcadka ah ee ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya shaki kama qabno in ay dowladda tahay iyada ayaana ka mas-uul ahay haddii midkeen dib la gaarsiiyo ama la dilo ayuu yiri qof ka mid ah odayaasha oo warbixintani soo tabiyey isla markaasina magaciisa la qariyey ma jirto ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo xaqiijin karta halka ay ka tirsan yihiin kooxda u hanjabtay odayaasha dhaqanka beelweynta hawiye numbarada laga soo wacay odayaasha ayaa dhammaantoodba ah kuwa aan la arkaynin ama lambarada qarsoon si kastaba ha ahaatee odayaashii beelweynta hawiye ee magaalada muqdisho geela iyo raashinka ku harqiyey ciidamadii badbaado qaran ayaa iminka loogu hanjabay dil dhinaca kale xog culus ninkii isku qarxiyey saldhiggii degmada waaberi oo la aqoonsaday sawirkiisa iyo qabiilkiisa xogo dheeraad ahay ayaa laga helayaa nin nafti haliga ahay oo isku qarxiyey saldhigga degmada waaberi halkaa oo saraakiil iyo askar ay ku dhinteen ninkani oo watay khamiis isla markaasina aad loogu fahmayey inuusan kala aqoon magaalada muqdisho ayaa xilligii afurka fariistay kasoo horjeedka saldhigga degmada waaberi waxa ninkan u yimid qaar ka mid ahay askarta oo ka shakiyey kuwa oo muuqaalka duubay iyagoo weydiinaya su'aalo dhowr ahay oo ku saabsan meesha uu ka yimid iyo ujeedka uu u yimid intaasi kadib abaaro sagaalkii fiidnimo ayuu isku qarxiyey askarta iyo taliyaasha saldhigga booliiska degmada waaberi waxaana la sheegay inuu si gaara isugu duubay taliya baashane allaha u naxariiste ninkan ayaa la ogaaday inuu yahay kii muuqaalka laga duubay ka hor inta uusan isqarxin kadib markaas ayaa la arkay wejigiisa oo dhulka yaalla ama mayd ahi ururka al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaana ismiidaaminta ahi waxaana ninka isqarxiyey uu u muuqdaa mid dhallinyaro ah kana soo jeedo shiidle ama beelweynta jareer weyne ciidamada amniga dowladda federaalka ayaa sidoo kale weli wada baadhitaano ku aadan halka uu ninkani ka yimid iyo cidda u fududaysay inuu magaalada soo galo isla markaasina isku qarxiyo saraakiisha saldhigga booliiska degmada waaberi dhowr jeer sidan oo kale al-shabaab ayaa fuliyey weeraro ismiidaamin ahay oo dad nool nool ay isku qarxiyaan ciidan iyo goobo ay joogaan dad shacab ahi oo maqaaxida u badan yihiin isla markaasina si toosa qofkani oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray kadibna aan la arki karin soo ag fadhiistay ama soo dhexgalay sidaasina isku qarxiyey dhinaca kale waxaa maanta magaalada muqdisho lagu aasay allah u naxariiste taliyihii saldhigga booliiska degmada waaberi axmed cabdulaahi baashane iyo taliyixigeenkii qaybta weliyow cadde gaashaan la dhexe cabdibaasid maxamed cagey oo xalay ku geeriyooday qarxii ismiidaaminta ahaa oo ka dhacay saldhigga waaberi taliyaasha ayaa waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada muqdisho waxaana ka qayb galay aaskooda mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya saraakiin ciidan iyo eheladda iyo asxaabta marxuumiinta mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka qayb gashay aaskaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay sida ay uga naxeen dilka labada sargaal oo ahaa shakhsiyaad sumcad iyo shaqo wanaag ku suntana sidoo kale waxay ilaahay uga baryeen inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo saraakiishii iyo dadkii kale ee ku dhintay qarixii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay afafka hore ee saldhigga booliiska degmada waaberi ee gobolka banaadir oo ku yaalla meel aan ka dheereen isgoyska dabka dadka ku geeriyooday qaraxaasi ee la xaqiijiyey tiradooda lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ahay taliyaha saldhigga booliiska degmada waaberi axmed cabdulaahi baashane oo ku magac dheer taliya caloole iyo taliya ku-xigeenkii qaybta weliyow cadde ee booliiska gobolka banaadir gaashaan la dhexe cabdibaasid maxamed cagey fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media
حق أساسي قارقاري عمر فينيش كوضع هذا لا يعطي كي مد مدحونا وقت يسد ما ذي فرماجو وها كل ساعة ضبطا قاتي وضيعش قدوميها قبل كبنادر أهل الدوق مقارض مقدش عمر محمود محمد عمر فينيش يوم مدحونها قال مدق أحمد عبد كاري قارقار كل كايا وها وكرد عيهوي جو قارقار كدق يا مقارض مقدش وحنا هالكاسي كوب وقضي عمر فينيش قدوميها قبل كبنادر قارقاري عمر فينيش يا كوضع هذا لا حال ذه جود إدل كوحونا كل كاسي كسو أدي حل عيد مري كجدو ذي مد كردنتا أي كلابتن فريسي مهودي wada hadalkaasi kadib qorqor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb xog aan kulankaasi ka helnay ayaa sheegaya in Umar Finish uu yahay wakiilka socda farmaajo isla markaasina uu doonayo in qorqor uu ku qanciyo sidii uu daacad ugu ahaan lahaa farmaajo sidii awal hore waxa la og yahay in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu san ka hadlin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho iyo dagaaladii koobnaa ee ku dhaxmaray mucaaradka iyo ciidamada dawladda sida gaarka ah u daabacsanay waxa god dheer ku sii dhacay rajadii uu farmaajo ka qabay Soomaaliya ka oo dunida ay u aqoonsatay nin jid iyo jahadiid ba ah maadaama ay ka hor imaadeen dhinacyadii uu ku tashanayay sida qorqor Guudlaabe iyo ra'iisul wasaarihiisa Roble sidoo kale waxa la filayaa in uusan ka qayb gelin tartanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya maadaama ay haraysay fadeexado waaweyn oo kala duwan si kastaba ha ahaatee Umar Finish ayaa waxa uu ku qanciyay qorqor in farmaajo uu daacad u noqdo sidii waqtigii hore isla qorqor ayaan ku jirnaahay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor oo ka degay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha maamulka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qorqor iyo wafdi hoggaaminaya ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi galmudug madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa si diiran garoonka diyaaradaha ay ugaas nuur uga soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka galmudug mudane Cabdullaahi Xirsi qaar kamid ay xilibanada iyo wasiirada galmudug maamulka caasimadda iyo masuuliyiin kale qorqor ayaa bilowinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho dhammaan madaxda maamulada ayaa dib ugu laabtay magaalooyinkii ay ka yimaadeen waxaana lagu wadaa in 20ka bishaani ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho Roble ayaa ku dhawaaqay in 20ka bishaani dhammaan ay yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir dhinaca kale filla Soomaaliya warka soo saartay kiiska badda iyo kulanka la sheegay inuu ka dhacay Dooxa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Haashi ayaa ka hadlay inuu jiro isbeddel ku yimid kiiskii badda ee yaalay maxkamadda ICJ kadib heshiiskii lagu soo celiyay xiriirka oo dhawaan dhexmaray Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhaxeeyo khilaaf xoogan agaasimaha Cabdirashiid ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in kiiska badda ay labada wadan ku xalinayaan meel ka baxsan maxkamadda taasi oo uu ku tilmaamay mala awaal aan sal iyo raadba lahayn waxa uu hoosta ka xariiqay in dawladda uu ka tirsan yahay ay ka go'an tahay difaaca iyo u dagaalanka taako kasta oo ka mid ah xuduuddeeda gaar ahaan midda badda oo xilligaani uu muran kala dhexeeyo dawladdaasi Kenya muranka badda waxaa go'aan ka gaari doona maxkamadda mala awaal ma ahan xaqiiqana mana ahan aasaaska sharciga waxaa naga go'an inaan u dagaalanno difaaca oo aan ilaalinno taako kasta oo ka mid ah xuduuddeena badda ee Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan dalkeenna ayuu yiri Cabdirashiid hadalkani ayaa sii xoojinaya mid uu dhawaan sheegay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu rajo wanaagsan uga muujiyey kuna sheegay in Soomaaliya ay guul weyn ka soo hoynayso kiiska badda hase yeeshee waxaa xilligaani isbeddel ku yimid xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal kaas oo kal hore meel xun gaaray dhinaca kale sii hayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo qoraal ku baahiyay bartiisa Facebook ayaa sheegay inuusan jirin kulan gaar ahi oo farmaajo iyo huur Kenyatta ku dhexmaraya caasimada dalkaasi Dooxa cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya oo horey u xumaaday waxaa hadda laga shaqaynayaa sidii loo wanaajin lahaa waana u mahadcelinaya wadamada ka shaqaynaya isu soo dhawaanshaha laakiin xilligaani waxba kama jiraan wararka la faafinayo ee sheegaya in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay hadda kulmayaan kuna kulmayaan Dooxa Qatar ayuu yiri wasiir Dube